وعنا ونكسن أسعب تسيو توسكان نلاسو عطاي بالكستاد جوكتان وحد كسو دواتان وربيحينا دا حوقع عالمك يا دبلوماسيات دا يا ديق الكستا وعنا كو بلا بدونا كود قو ميمسن جباد دا محاردا إيا اللي شاقي إن كابك أي كوهيان بقلد أدي صابا وحرود وكوشقي رزو زراي توبيا أبي أحمد كولك سيدا وين لو هذا لأيو أو دحي مدحونا سوماليا مدحونا إريتريا يا رزو زراي توبيا iyo halka uu ka dhici doono maxkamadda cadaaladda dawladda oo soo saartay go'aankeedii taariikhiga ahaa ee dacwada Koonfur Afrika ee u gudbisay ee ka dhanka Israa'il iyo sida dhirbaxad ay ku tahay Israa'il dhammaan waxa maxkamaddaasi ay gaadhay waxa ay ka dhigan yihiin falqin dhinacyo badan taabanaysa iyo nidi soo gudbi doona wararka ugu dambeeyay markabka shidaalka qaada ee weerareen kooxaha Houthi-inta dalka Yemen oo ku gubanaya badda cadmeed u diyaar garoobay marka uu horeeyay saaxiibyal fadlan markasta aan idin xasuusino waxa anaga muhiim noo ah in kana aad idinku fudood aad nagu taageeri kartaan walaal gareynta muqaalkani oo gacan weyn ka geysanaya inuu gaaro asxaabteena kale idbada jabhada amharada ay isku gudamay xirada ciidanka difaaca qaranka Itoobiya sida ay sheegtay warbaahinta Itoobiya xiradan waxay ku taalaa meel qiyaastii 93 km u jirta magaalada caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya waxa xarunta uu ku shaqeeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya أبي أحمد قبلك أم حارد ولي وحكا سعودا كعدون كحوقن إيه لغا سور جيد دولة إيتوبيا معنا لشوكي إن شاء الله إتقال حوقن ودح مري عيد بدا إيتوبيا إيه سيدو كلا عيد بدا أم حارد إيه فانو يضا ردني إيه سيحو غي ستي كد برقو إسع السلي نيكا سامين تبطن كلها سياسة دلك إيتوبيا إيه كسو جيد قبلك أم حارد باريس وزارك حيانك إيتوبيا أهانا ويسير كاربان دبدا وابي ساحب دولاها ilaa 2022kii iyada barnaamijyada lagu baahiyay muqaalada laga duubay kacdoonka ballaaran ee gobolka Amhaarada markii uu isacaysilay Dimike Mekinon maamulka gobolka Amhaarada iyo jabhada Amhaarada ay hore biyaan ay soo saareen wax uga soo horjeesteen waxay ku tilmaameen dhaqanka ee qariska turnimada ee Abe Ahmed oo isku dayayo inuu ku maaweeliyo shacabka Itoobiya ee hadda diidan xukunkiisa dadagayaasha Amhaarada ee sidoo kale dawladda Itoobiya u sheegay in lama taabtan ay tahay احترام كدرس المدى وصلقوا أن بدقليد يهور مركة الشعب كيتوب يأسده كالي سوماليا بنا عكلان وحاسوين لو هذا ليا شرق يكود قيب قلي دوران مدحونا سوماليا حاس الشيخ محمود يهرز وزراه ايتوب يا أبي أحمد فايسور تقلت هاي إنا اسكو أركان كاسو يشرك يغوري يو دبادة راقل بادك اي دبادة كريح ايان دبادة نهجم ياشق غارة أفريكا ايه كقيب قلي ياشر مدحات كان مال ماسو أسعود لقوض إنو كبلو دو magalada Roma waxaan la filayaa inay ka qayb galaan iyada cismaad loo fidiyay ilaa 15 madaxweyne oo ka socda qaaradda Afrika iyo sidoo kale 10 ra'iisul wasaare iyo fudiradooda lagu sheegay 17 wafdi iyada ilaa hadda la shaaciyay in hoggaamiyasha iyo madaxda Afrika ay ka qayb galayaan shirkan ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia warbixinadu waxa kale intaas ay ku darayaan in ujeedada shirkan ay tahay in dawladda Talyaaniga ay dalalka Afrika kala hadasho qorshe loogu magacdaray Bian Metey qorshahani oo la sheegay inuu la mid yahay qorshaha ee balaanka ee dagaalkii labaad ee dunida kadib oo dhaqaale ahaan lagu caawiyay wadamada Yurub sidii ay uga soo kabsan lahaayeen burburka baahsan ee soo gaadhay warbaahinta Ingiriiska waxay ku warmaysaa in shir madaxaadkani ee lagu magacdaray Bian Metey uu leeyahay qodobo ay ka mid yihiin horumarinta iskaashiga wax dhoofinta iyo sidoo kale maalgashiga cilmi baarista caafimaadka beeraha iyo cunnada iyo sidoo kale nabadgelyada walow ajantahaasi qodobada ay ku jiraan isna ilo ku dhow diblomaasiyiinta qabqabada shirkani ay soo xigtay warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegay in mushkiladda ka alawsan geeska Afrika aysan meesha ka marnayn warbixinadu waxay intaa ku dareen inay suurtagal tahay in Talyaanigu uu kala dab qaado dhinacyadaasi muddada shir madaxaadkan uu socdo maxkamadda caalamiga cadaaladda dunida ee loo soo gaabay ICJ ayaa soo saartay go'aan taariikhi ah iyadoo ka jawaabaysa dacwada ee Koonfur Afrika maxkamaddaas ay horgeysay oo ka dhanka Israa'il xasuuqeed ee Falastiin qiyaasa Israa'il waxay sheegayaan in la isku raacsan yahay in maxkamadda cadaaladda dunidu ay qabashay dacwadaha Koonfur Afrika ay gudbisay maxkamaddaas ee ku saabsan Gaza iyadoo sidoo kale diiday codsi Israa'il ka yimi maxkamaddaasi oo Israa'il ay ku codsatay in meesha ka saarto dacwadaasi sida sheegay khubarada ee Yuhuuda wuxuu la mid yahay dirbaaxada cas
ee caalamiga ee wajiga looga dhuftay Israa'il waxay saameyn xun ku yeelan doontaa Israa'il qoliyaasha caalamiga ee kala duugan arintan sidoo kale falanqeyaasha iyo khubarada Israa'il waxay isku raaceen inkastoo aysan maxkamaddaasi soo saarin go'aan ku waajibinaya Israa'il in si degdeg ah u soo afjarto dagaalka Gaza haddana tallaabooyinka iyo awaamirta ay soo saartay waxay cadaad saareen Israa'il si ay u xadidaan dagaalkooda Gaza waxaana sidoo kale go'aankan u cadaad saaraya ciidamada Israa'il iyagoo ilaalinaya sharciga caalamiga ah wuxuu xasuusinayaa Israa'il inay ka hortagto wax kasta oo kicin kara xasuuq iyo sidoo kale inay kordhiso keenista gargaarka bini'aadanimada ee Gaza taasoo hordhac u ah in cadaadis dheeri ah la saaro Israa'il xabad joojin go'aanka maxkamadda caalamiga ee fadhigoodu yahay magaalada Heeg waxaa saameyn ay ku yeelan doontaa Israa'il iyo hoggaamiyeyaasha siyaasadda iyo kuwa militariga si ay uga baaraan deegaan qaabkooda howlgallada militariga ee Gaza kanaalka 12 ee fadhigiisu yahay Israa'il wuxuu ku macneeyay in go'aankan uu ka dhigan yahay in Israa'il ay ka taxadarto mustaqbalka wax kasta oo la xidhiidha macaamilkeeda ee Falastiin isagoo tilmaamay in nuxurkeeda uu la macno yahay in Israa'il aysan samayn karin wax kasta oo ay rabto Gaza iyo sidoo kale daanta galbeed garsoore sare oo Israa'iil ee ku soo xigtay kanaalka 12 ee Israa'il inuu aaminsan yahay in go'aankani uu ciidamada Israa'iil ka hor imanayo qaabkooda ee dagaalka loo wajahayay muddo dheer Falastiiniinta isla markaasna uu dhigayo waajib dhaba oo cusub oo la xidhiidha sharciyada caalamiga ah inay ilaaliso Israa'il oo khuseeya colaad kasta oo Falastiin ah Milzar oo agresore sare oo Israa'il wuxuu aaminsan yahay in go'aanka maxkamadda caalamiga ah sidoo kale uu soo xiganayo hoggaamiyeyaasha Israa'il intii uu socday dagaalka Gaza kuwii ku baaqay xasuuq iyo burburin iyo sidoo kale in maxkamaddu ay ka hortimi wax kasta oo ka hortagaya gargaar bini'aadanimo waxaana sidoo kale maxkamadda cadaaladda dunida markii ugu horreysay ay diiwaan gelisay cadaaladda xagjirmada ah ee wasiirada Israa'il sida in dadka ee ku nool Gaza loola macaamilo si ka baxsan bini'aadanimada dhankiisa khabiir dhinaca sharciga caalamiga ah ayaa raacay aragtida ee garsooraha sare ee Israa'il guuldarada iyo dib u dhaca sheekada Israa'il ee ku saabsan dagaalka iyo aqbalaadda guusha ee sheekada Falastiin waxaa kale oo tilmaamay in maxkamaddu aysan ka hadal wixii Hamas ay samaysay intii lagu guda jiray weerarkii lama filaanka ahaa ee bilowday 7 Oktoobar taasoo dharbaaxo ku noqotay Israa'il halka inta badan maxkamaddu ay taabatay ficillada qallafsan ee Israa'il ee ka wado Gaza khabiirka ee sharciga caalamiga ayaa ka digay in nidaamka maxkamadda caalamiga uusan dhammaanin go'aanka la soo saarayna uu bilow yahay taasoo ka dhigan in Israa'il ay wajahayso waji cusubi oo wax walba ay la xidhiidhaan hanaanka iyo la macaamilka Falastiin haddii ay dhacdo sii socoshada dagaalka mareyga Gaza go'aanno cusub oo laga filayo maxkamaddaasi inay adkayso go'aanadeeda iyadoo la raacayo go'aanka iyo kormeerka maxkamadda caalamiga ICJ Ben Bouch oo qareenka caalamiga wuxuu yidhi isagoo u rameeyay kanaalka Israa'il ee 12 Israa'il waxaa loo baahan doonaa haddii uu dagaalku sii socdo inay u soo gudbiso maxkamadda caalamiga warbixin oo bilaa ah oo ku saabsan tallaabooyinka ay qaaday ee ka hortagaya xasuuq ee Gaza iska ilaalinta in la beegsado dadka rayidka ah iyo sidoo kale u ogolaanta gelitaanka dhammaan shixnadaha ee gargaarka bini'aadanimada Gaza Ben Bouch wuxuu sidoo kale sheegay in Israa'il ay lumisay golayaasha sharciga iyo garsoorka caalamiga ah si ay u caddayso inaysan gelin wax dambi dagaala ceebaynta Israa'il ee duunka xasuuqa iyo sidoo kale ceeb dheer ku noqon doonta Israa'il way hor dhigeen imtixaano la xidhiidha sii socoshada ee dagaalka Gaza khabiirka caalamiga wuxuu tilmaamay in bilowgiiba ay iska cadday in maxkamadda caalamiga ah aysan soo saari doonin go'aan ku waajibinaya Israa'il inay joojiso dagaalka balse ay aqbashay dhammaan intooda badani dacwadaha Koonfur Afrika ee horgeysay iyo waxa ay codsatay iyadoo loo eegayo culayska uu leeyahay go'aankani iyo dharbaaxada ee ku tahay Israa'il xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il wuxuu soo saaray awaamiir wasiiradiisa inaysan ka jawaabin ama aysan ka hadal go'aanka maxkamadda The Hague dhanka sharciga wariyaha arrimaha garsoorka ee websaytka Israa'il ee Al-Walaa Ben Ashkazi wuxuu qabaa inkastoo maxkamaddu aysan Israa'il ku soo saarin awaamir ay ku joojinayso dagaalkeeda haddana wuxuu dhigayaa in ciidanka Israa'il la hooskeeyo sharciga iyo golayaasha caalamiga ah shaki kuma jiro in mustaqbalka ay dhici karto in la qaado tallaabooyin maxkamadeed oo ka dhana Israa'il
هدي اي سي وضو كو حد قدب كيدا اي شرعيك عالميكا ساحبادا قيمان بادن مركستان اي دا حسوسينا ان لاي قرينتا مقالداني هدي اي دي سو قادن اي تايتو قميمسان اي نوز اهلي دونتا انا كورو قادو ان مقالداني اي قادن اسحابتيا ناكالي